magaci waa sahra cabdi maxamuud waxaan bartaa community development team anigoo u dhexmarinaya dhalinyarada iyo maadada aan bartay ayaan waxaan ku horumarin karaa dalkayga waxaan communitygayga iyo dalkayga u rajaynayaa mustaqbalka inay xaaladda ay hadda ku jirto iska bedesho insha allah aan helno dowlad dhexe oo cadaaliya sidii dowladda horeto naga burburtay sidoo kaleeto inuu horumar gaaro